horta shacabka Soomaaliyeed waayahan dambe markii aad laga hadlayo media commentis tira badan ama fariimo tira badan aan ka hela mediahu waa isku wada mid xaaladaha media la isticmaalaa social media haday tahay Instagram haday tahay Facebook haday tahay Twitter haday tahay TikTok waa aalad wixii aad adigu u isticmaasho ayay ku xiran tahay anigu aaladaas waxaan u isticmaalayay in message-ka aga bahda cadaaladda guud ahaan wixii looga aadan aan ku gudbin karno fariimaheena shacabka meesha ay jiraan ama dhalinyaradu waayahan ugu badnaan maaragta meelaha ay laga heli karay ku jirtaa TikTok inaan dhalinyaradii gaari karno codkeena iyo uu gaari karo ay waayo adduunkan waa laga isticmaalaa madaxda adduunkan waa isticmaashaa fariimahooda way ku gudbisadaan heesta madaxaana furan waxay ahayd mid aad maaragta u soo shaac bixisay dood badanna dhalisay dadna positive u qaateen dadna negative u qaateen muhiimaddu message-kii wuxuu rababa ha ahaadee dadku uu gaaray horta uu sirri falaadkiisa waa la sheegay tartoodiisa saahirse in la dhaqanqaba iska falaade xukuumadda dhan iska falaadeysa meeshaan marka in la iskaga falaado fiican tahay marka uu sirri falaadkiisa gooniga ayaa lagu qabsan waa ku mahadsan yahay inuu ila socdo meel walba oo aan marayo igalana socdo TikTok asagana uu maanta qayb ka yahay baada TikTok ku gudbiso message-yada aad ugu mahadsan yahay waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay in xildhibaano badan ay TikTok igala socdaan marka TikTok waa aalad ka mid ah aaladaha social media oo fariimaha lagu gudbiyo marka sidaan dhan inay saameyn u leedahay xildhibaanada xataa ay member ka yihiin umaanan haysan markii hore shacabka guud ahaan aan kala hadli jirnay xildhibaanadan inay ku soo biireen TikTok waa ku maadsanyay cadoon ninka la yidhaahdo ciidna si gaar ah ayuu ugu maadsanyay inuu meesha igala socdo deegaan walba oo aan marayno oo aan maaragta khawaarijta ka saareyno inuu kala socdo aad uu ugu maadsanyahay waa ogahay waa jeceshihiin marka kuwii hore maadaama ay mareen kanna naga fuuqee wasiirka ku fahmaysta isaga digniintiisuna wuu qabyaa in meesha lagu soo degdegay nin adigoo oo diyaaray ka degaya TikTok aan ka aragna kulliba meeshaasaan ka daawanaha wasiiro waxaan doonaynaa shaqada leenu hayno qaranka u hayno inay isla saxno